madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda qaar ka mid ah dalalka Afrika ee ku buuboobay ururka ka hortagga xanuunada faafa oo uu hogaaminayay Dr. Simon Antera waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland u sheegeen in Soomaaliland loo aqoonsaday inay xubin ka noqoto 31 wadan ee ku midoobay ururka la dagaalanka xanuunada faafa taasoo ay jamhuuriyadda Soomaaliland qayb ka noqotay maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ku dheeraaday dadaalka ay wasaaradahan ugu jiraan sidii Soomaaliland qayb uga noqon lahayd inta badan wadamada iska kaashada horumarinta caafimaadka madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa wafdigani iyo dalalka ay ka socdeen ee Afrika uga mahad celiyay garashadooda inay Soomaaliland ku daraan 31 wadan ee ku midoobay ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunada faafa oo bulshada Afrika farabaas ku haya waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland sheegay in Soomaaliland uga baahan tahay Afrika gacan weyn oo ay ku garab istaagaan qadiyada kamid ahaanshaha dunida ee Soomaaliland wafdiga ayaa ballan qaaday inay dalalkooda iyo kuwa Afrikaba ka dhaadhicin doonaan waxay Soomaaliland ku soo arkeen oo ay ugu horeyso nabadgelyada iyo dawlad wanaagga Cabdi Khadar Maxamed Bulsha TV magaalada Hargeysa